السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سو دوه صاحب يال ميلول با جوجتين صاحبدي نوو خيران وحان جوجنا دغمدا كخدان جوجنا غار اهان حافظه روودو marka xogo la soo dhaafo waxaan joognaa Baruuro meeno Baruuro aan joognaa waxaan hadda cabireen dhul cabireenay oo dad u cabireenay meesha waxaan ka haynaa dhul 8 boos oo sales kugu bixina laba labo macal nus bujira laba labo saddex al bixinamo waxa waaye hal labo saddex qof walba inta aboodo waay qiima ay sheeg meeqa waay 3,500 oo isku dhamaadeemo saddex iyo shan oo nadiif ee waaye asxaabta waxaan rabnaa marka kaxdan joognaa meel hadda nadiif waaye dhowr mar imaanay dadada hadda wax ka qaateen dadada wax ka gateen marka waxaan jecelnaa saaxiibada kale inaan wax la wadaagno oo la sheegno aan u sheer gareyno xamir ay ka tirsan tahay degmada kaxda waaye gobolka Banaadir ee ka mid tahay waxaa la goofka Baruuro uu ku magac dheer yahay roodo ku dhagan yahay dhismihii waa ku soo socdaa wixii oo dhan waa ku soo socdaan wax ka maqan ma lahan inta marka 8 boos inta ma u dhicina marka waxaan leenahay asxaabta halaga faa'iideysto waxa waa dhulka markaan waa tagoya adduunka aakhir zamaana lagu jiraa aakhir zamaankii waxa la dhigi jiray waxa arkaysa guriyo dhaadheer iyo dad guriyo dhisanaya hadii ko wax la dhisanayo marka adduunka waqtigii aya lagu jiraa waqtigii wax la dhisanayo oo wixii la kala qaadanayo oo wixii la kala habeysay lagu jiraa marka waa maasintihiin boqolkiiba boqol waa inii maad celinaa meel walba aad joogtiin waxaan rabnaa inaa idinkana wax gadatiin marka waxaan rabnaa asxaabta xitaa meeshaan dhismaha ka bilaaban oo masaajidku amo nabad waa tegeynaa sidii ay dadku arkaan oo dhulku fiiriyaan oo dadka wixii oo la socdaan marka waxaan rabnaa saaxiibada inagu xiran muuqaalka hal sheer gare saaxiibada la gaarsi like hala saaro si dadku arkaan kaxdu waxay ka mid tahay kaxdu waxa waa gobolka Banaadir ee ka mid tahay dadku waxay leeyihiin dhulka intuu ka tirsan yahay laamiga meeqa u jira laamiga waxa u jiri karaa laamiga waxa u jira ku dhawaad 4 km laamiga hadda dhismaha ku socdo kaxda dhismaha ku socdo laamiga daawal dhisooyaa waxa waa marka wax walba waxa waa shay nadiif ah waa geela joogo ariya joogo waa dhulkii oo kaxda ahay waa marka waxaan rabnaa saaxiibtina ka faa'iideysatiin oo muuqaalada sheer gareysiin saaxiibada u galgaysiin 3,500 oo isku dhamaadee waa booskan wuxuu baxaa laba labo hal hal waxaan rabnaa marka inaad ka faa'iideysatiin oo saaxiibada kale inay ka faa'iideystaan oo dadka kale arkaan meesha meesha saad leedahay mo shantan boos mal qaate ya shan boos aad kor ali keeno waa ma baxay mo okay markaas jawaab aad dilay gata alxamdulillah aad kor soo bandhignay qofku ilaahay calaf ugu dhigi oo ilaahay calaf ugu dhigi marka انت مش عايز تجي مو مقرب الاسرع اوكي انت يا سمر ارتدي ما سو سو انت يا سمر وما سنتين صاحب بديال ميل ولا جوجتين ساكي شقان هاينا هولا هاينا sida ni sheegna waaye 8 boos oo min 3,500 boos ku dhamaanay 2,3 macnaa sida qofku wax awoodo qofku qaadi kara waaye dhagaxaan inta waxaa loogu shubi masaajid aan rabaa laga dhis xaafada masaajid oo lagu tubto masaajid kale waa leeyahay laakiin mid kale haddana waxaa la rabaa masaajid in la badiyaa la rabaa iyo qof walba meel ka gaaro marka waxa waaye insha Allah dad inta badan waxay sameyn rabaan oo shaqo ku jiraan hoola ku jirnaa dadkii waxay u wadnaa jaygi oo waxaan noo jiraa jaayga meeqa ma noo jiri karaa jaaygan lix boos jaayga waxaan noo jiraa lix boos oo noo jiraa marka waxaan rabnaa dhammaantiina meel walba aad joogtiin oo muuqaalka daabanayo sheer gareynayo dhulka dhul baxaan ee waaye roodo ka tirsan yahay kaxda waaye halaga faa'iideysto soo soo okay asxaabta meeshaan aad waxaa ka haynaa nus boos oo laba jidle ah oon 3,800 oo doolarka Mareykanka ku dhamaanaya waxaan rabnaa marka inaad ka faa'iideysatiin soo soco sharmaako murmuraa ka bixiyo soo soco soo soco codkaas ma gaaray soo soco 3,800 oo doolar oo nus boos oo laba jidle ah 10 lagu dhuftay 20 waay mafahanteen waxa waa nus boos laba jidle waay waxaan rabnaa inaad ka faa'iideysatiin soo soco sharmaako
murmuraa baxay wallahi. Marka asxaabta ugu hore noqda murwaana gooso yaa mafahanteen. Marka waxaan rabnaa inaan idinkana faa'iidaysatiin oo hawl qabsatiin oo wax qabsatiin oo anaga waxaan u joognaa idinkana wax qabatiin oo idinka wax. Marka waxaan leenaa asxaabta waxaan isugu ognahay insha Allah hal sheer garay, hal sheer garay. Waxaan leenaa asxaabta nabadgelyo yaa shambasaad kor ali keeno waa bixin moo. Okay, markaas jawaab aad dilay gataa alxamdulillah. Hadda kor soo bandhignay qofku Ilaahay calaf u dhigay oo Ilaahay calaf u dhigay. Marka inta masaajidkii ma goor ma lisraa? Okay, inta soo mar horteedii ma soo soco. Inta soo mar waa maasintihiin saaxiibadayaal, meel walba aad joogtiin, saaki shaqaan haynaa, hoolaa haynaa. Sida nii sheegna waaye 8 boos oo min 3500 boos ku dhammaanaya 2 1 3 macnaha sida qofku wax awoodo qofku qaadi kara waaye. Dhagaxaan inta waxaa loogu shubay masaajid aan rabaa laga dhisa xaafadda, masaajid oo lagu tugto. Masaajid kale waa leeyahay laakiin mid kale haddana waxaa la rabaa masaajid in labadayaal rabaa yosofol meel mika gaaro. Marka waxaa waaye insha allah dad inta badan waxay samayn rabaan oo shaqay ku jiraan, hoolaa ku jirnaa, dadkiya waxay u wadnaa jaagi oo waxaa noo jiraa jaaga. Meeqa baa noo jiri karaa jaagan? 6 boos jaaga waxaa noo jiraa, 6 boos oo noo jiraa. Marka waxaan rabnaa dhammaantiina meel walba aad joogtiin oo muuqaalka daabanaayo sheer gareynaayo, dhulka dhul baxaane waaye, roodo ka tirsan yahay, kaxda waaye, ha laga faa'iidaysto. Okay asxaabta, meeshaan hadda waxaa ka haynaa nus boos oo 2 jidle ah oo 3800 oo doolarka Mareykan ku dhammaanaya. Waxaan rabnaa marka inaad ka faa'iidaysatiin. Soo soco Sharmaako. Murmuraa ka bixiyo. Soo soco, soo soco, codkaas ma gaaray? Soo soco. 3800 oo doolar oo nus boos oo 2 jidle ah, 10 lagu dhuftay 20 waay mafahanteen. Waxa waa nus boos 2 jidle waay. Waxaa rabnaa inaad ka faa'iidaysatiin. Soo soco Sharmaako. Soo soco, murmuraa baxay wallahi. Marka asxaabta ugu hore noqda murwaana gooso yaa mafahanteen. Marka waxaan rabnaa inaad idinkana faa'iidaysatiin oo hawl qabsatiin oo wax qabsatiin oo anaga waxaan u joognaa idinkana wax qabatiin oo idinka waxeshiin. Meeqdii qoomuruu ah bisa dhameeya marka soo dhameey. Marka waxaan leenaa asxaabta waxaan isugu ognahay insha allah hal sheer garay, hal sheer garay. Waxaan leenaa asxaabta nabadgelyo.